habeen wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warka telefishinka jamhuuriyadda jabuuti qodobada warka ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda ayaa rooma kaga qayb galay shirka tiknoolojiyadda beeraha brazil iyo waliba dadaalka ka hortagga isbeddelka cimilada brazil waxay ku guuleysatay in ay dhaqaajiso barnaamijkeeda dib ugu soo nooleynayso xurunka qodobada iyo qodobo kale ayaad warka ku daawanaysaan imkana ku soo dhawaada warkii oo dhan jamhuuriyadda jabuuti ayaa si adag u cambaareynaysaa afgembiga ka dhacay jamhuuriyadda niger jamhuuriyadda jabuuti waxaa ugu baaqaysaa kooxaha afgembiga geystay oo ah kuwa ku xadgudbay dastuurka oo afduubay dimuqraadiyadda dadweynaha iyo dalkaasi jamhuuriyadda niger in ay si bilaashuruuda oo deg deg ah u sii daayaan madaxweynaha jamhuuriyadda niger iyadoo oo jamhuuriyadda jabuuti ay xilligan ay tahay guddoomiyaha urur goboleedka igat waxa ay taageersan tahay dadaalada midowga afrika hay-ad goboleedka urur goboleedka ecowas iyo beesha caalamka oo aqoonsan dowladda sharciga ee ka jirta dalkaas iyo ilaalinta nidaamka dastuurka dalkaas ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda mudane cabdulqaadir kaamil maxamed oo hogaaminaya wafdi ballaaran ayaa ku guda jira ka qayb qaadashada shirweynaha caalamiga ee teknolojiyadda beeraha ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda ayaa soo bandhigay dadaalka jabuuti ee horumarinta teknolojiyadda iyadoo dowladda jabuuti ay ku talagashay bisha noofambar ee nagu soo eedan inay hawada u dirto qalabkii ugu horreeyey oo ah nano satellite oo door ka qaadan doono cilmi baarista beeraha iyo xal u helidda isbeddelka cimilada waxaana kulan ballaaran ra'iisul wasaaraha jamhuuriyaddu uu la yeeshay maamulka sanduuqa caalamiga ee horumarinta beeraha sanduuqa caalamiga ee horumarinta beeraha fida ayaa soo dhaweeyey axdiga qarameedka jabuuti ee cunnada waxaana uu ballan qaaday taageerada iyo garabgalka jabuuti si loo xaqiijiyo maalgelinta ku habboon mashaariicaha kala duwan ee jabuuti ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda mudane cabdulqaadir kaamil maxamed ayaa u gudbiyey sanduuqa codsi la xidhiidha kordhinta deeqaha horumarinta beeraha waxaana uu hoosta ka xariiqay iskaashiga iyo xidhiidhka u dhexeeya hay-adda qaramada midoobay ee maalgelinta beeraha ee fida iyo jamhuuriyadda jabuuti ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda mudane cabdulqaadir kaamil maxamed ayaa ka hadlay shirkaas waxaana hadaladiisii soo jeedinaya wariye mustafa xasan Vous savez, la planète connaît des famines chroniques. Sida aad ogtihiinba waxaa dunidu ay wajahday macaluul daran tan iyo tobaneeyo sannaba waxaana sababay isbeddelka cimilada iyo cudurro caalami ah macaluushaasi waxaa kale oo ay keentay barakac iyo colaado lagu waayey dad iyo duunyaba waxaa haddaba mudan oo biyo kama dhibcaan ah in la hubiyo sugudda dhuuniga ee bulshadeenna iyada oo loo marayo kahortag walba kahortagga xaalufka iyo maaraynta biyuhu waa in aan ka shaqayno bariga afrika oo dalkeennu ka mid yahay waxaa saameyn ku yeeshay isbeddelka cimilada haddaba waxa aan liishaan ka saaraynaa dadaal walba oo dhibkaasi lagaga samato bixi karo hirgelinta satelliit iyo agab taya leh ayaan ku howlannahay si xaaladani wax looga qabto fahanka ahmiyadda deegaanka dalkeenna iyo dalalka ku teedsan waa mid lama huraan ah teknolojiyadda casriga waqti xaadirkan waa aalad muhiim u ah maaraynta wax walba oo saameyn keeni kara waxa ay ka mid tahay ajandayaasha looga hortegi karo sida uu tibaaxay sannadkii 2020 xogeyaha guud ee qaramada midoobay antonio guterres dalkayagu waxa uu abaabul ugu jiraa horumarinta teknolojiyadda iyo cilmi baaris tayaysan oo heer sare ah mustafa xasan aad buu mahadsan yahay haddaba intii ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda mudane cabdulqaadir kaamil maxamed uu ku guda jiray ka qayb qaadashada shirweynahaasi hay-adda qaramada midoobay ee beeraha waxa uu kulan ballaaran ula yeeshay madaxa barnaamijka qaramada midoobay ee cunnada ee w f b ama pam hay-adda qaramada midoobay ee cunnada ayaa ah xarunta ugu weyn ee geeska afrika kule jamhuuriyadda jabuuti waana xarun laga qeybiyo cunnada w f b ee gobolka ra'iisul wasaare cabdulqaadir kaamil maxamed ayaa soo dhaweeyey taageerada w f b ee jabuuti gaar ahaan sida hay-addu uga gacan geysato dadaalka wasaaradda arrimaha bulshada iyo istaageersiga taageerada cunnada iyo deeqaha lacagaha taageerada qoyska ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda ayaa
مدح هيئة WFP كدل بدأ بلارنتا وحقبت كهيئة يدل كميجا هي كقيب قادة شذا هر أمانتا ميجا يدت كسبال كه مدح هيئة WFP هي جيستي سودو سودوية دلب كجيبوتي وحنا وبلن قادة إنسي دو جوان أكسن ووجه جوابي دانو أتسيقاسي سجاء شروينها دار السلام وحال لقصة صارة بلنقات تاريخية وكوة جهن هرمارنتا كرانكا بني آدميجا أفريكا مدح دا أفريكا يوفود دا دلالكا أفريكا يا سوى دجير أمان سحيي أحدية كرانكا بني آدميجا شر مدحيتكا دار السلام يا تنزانيا لباكون يصدحيو لباتنك مدحويني سميحة سامية سلوح حسن يا شكتين هرمارنتا ومدحوينها دلكا تنزانيا إن هرمارنتا أود كرتا أي فرق وطهي إن لقارو أت كيسي وارا إي هرمار لودن يحي أو قارد أفريكا هي بيتري مدحويني سميحا وحا أي كون نحن حسطي مهمة دا أي لا دا هاي بني آدميقا إن لما القشادة إيادة الله مريا وحبرا شطة يالا عفماد وناكسن شقاغور يكوب عين تحرفدها سلو هرماريا نتجوين كبلشي يدقالا يا قاردا waxaan la soconaa in natiijooyinka mustaqbalka qaaradu uu aad ugu xidhan yahay qiimeynta awooda karta aqooneed ee dadkeena baytira waana sababta ay waajib nagu tahay inaan maalgelin ballaaran aynu ku sameyno waxbarashada caafimaadka xoojinta madaxbannaanida haweenka iyo gabdhaha cilmi baarista iyo hal abuurka iyo sidoo kale shaqo abuurka baytiri madaxweyne samiya baaqal ansixiyay waxa uu diirada saarayaa 7 qaybood oo muhiim ah kuwaas oo door muhiim ah ka qaadan doona horumarinta kraanka bini'aadmiga ee Afrika. Wasiirka qalabaynta iyo gaadiidka mudane Xasan Xamed Ibrahim ayaa booqashada hawleed ee ku tagay gobolka Dikhil waxana halkaas ku soo dhaweeyay prefega gobolkaasi kulan balaaran oo wasiirka gaadiidka uu la qaatay qaybaha kala duwan ee mas'uuliyiinta gobolka Dikhil gaar ahaan waaxda gaadiidka iyo wadooyinka waxa diirada lagu saaray mashruuca dib u dhiska wadada koowaad ee qaran ee Deguru iyo Galamu wasiirka gaadiidka ee qalabaynta Xasan Xamed Ibrahim ayaa kulankaas waxa uu ku qiimeeyay halka ay marayaan hawlaha dib u dhiska jidkaas waxana wasiirku kaga dhageystay kulankaas mas'uuliyiinta amurtaasi gacanta ku haya warbixin la xiriirta halka ay marayaan hawlaha dhisme ee loogu talagalay in lagu dhameystiro wadadaas intaas kadib wasiir Xamed waxa uu booqashada ku gaala bixiyay dhismaha wadadaas iyo aaga laga dhisayo waxana booqashadaasi ku weeliyay prefega gobolka Dikhil mudane Xasan Cabdi Roble gudoomiye ku xigeenka maamul goboleedka Dikhil Guru Ibrahim Abdullah iyo waliba agaasimaha xafiiska madaxtooyada Maxamed Sadiq waxa sidoo kale booqashadaasi qayb ka agaasimaha wakaaladda Jabuuti ee wadooyinka mudane Subane Saciid Ismaaciil waftiga ballaaran ee wasiirku horkacayo waxa qayb ka agaasimaha DPCR mudane Cabdi Ibrahim Farax iyo waliba wakiilada shirkadaha gacanta ku haya oo kulankaas ugu soo bandhigay wasiirka waxqabadka shirkadahaasi ee dhameystirka iyo dayactirka wadadaas laga dhisayo deegaankaasi ee Galamu. wasiirka gaadiidka ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay rabitaanka dawladda ee dhameystirka iyo waliba dardargelinta hawlaha dhisme ee wadadaas oo sii xoojinaysa isu socodka guud ahaan gaadiidka iyo badeecadaha kala duwan. qodobada kale ee warkana waxaa ka mid ah dugsiga caalamiga ee tababarada booliska garsoorka ee ciidanka jandarmariga ee ku yaal BK 23 ayaa waxaa laga soo gabagabeeyay tababar heer sare oo loo qabtay dufcadii 15-aad ee dugsigaas ka qalin jabisa.
munaasabadda lagu soo gabagabeeyay tababarkaas waxaa gudoomiyay ku xigeenka xeer ilaaliyaha guud Leila Maxamed Cali dufcada 15aad ee ka qalinjabisay dugsigaas ayaa ka kooban 13 sarkaal oo ka kala yimid dalalka saaxiibka jamhuuriyadda Jabuuti la'a iyo weliba hay-adaha amniga iyo gaashaandhigga jamhuuriyadda Jabuuti taliyaha ciidanka jandarmeriga kolonel Zakariya Xasan Aadan ayaa u hambalyeeyay dhammaan saraakiisha dhammaystay tababarkaasi heerka sare ah munaasabadda lagu soo gabagabeeyay waxaa ka qayb qaatay kusimaha prefega gobolka Carta gudoomiyaha maamul goboleedka taliyaha ciidanka jandarmeriga iyo mas-uuliyiin isugu jira rayid iyo military gabagabadiina shahaadooyin muujinaya aqoonta tababarka la siiyey saraakiishan ayaa loo qaybiyey xubnaha dufcada 15aad ee ka qalinjabisay dugsigaas oo tira ahaan dhan 13 ee sarkaal haddaba dufcada 15aad ee ka qalinjabisay dugsigaasi tababarada garsoorka ciidamada jandarmeriga ayaa waxa ay ka kooban yihiin 13 sarkaal sarkaalka kaalinta koowaad ee soo galay oo gabadh ahayd ayaa ka hadashay munaasabadda Faadma Cadaawe ayaa soo jeedinaysa warkaas aniga oo madaxa ka ah dufcadani ee 15aad ee tababarkani qaadanayay waxaa farxadii ah inaan halkani aan ka jeediyo dhowr kulmadood anoo ku hadlaya magaca saaxiibadeeda kale waxaad uga horeyn iyo ogolaataan inaan mahadnaq u jeediyo eebbaha awoodda leh oo isku kaya keenay si tababarkani uu noqdo mid miro dhala muddo 6 toddobaad ah 13 istaajeero oo ka socday 8 dal oo qaarada afrika ka tirsan ayaa halkan ku qaadanayay tababar sareysaha ku saabsan dhanka waaxda baadhitaanka waxaan halkan uga mahadcelin dhammaan saraakiisha iyaga waqtigooga noo huray si tababarkani uu noqdo mid mustaqbalka aan si haboon aan u gudano waxaan sidoo kale u mahadcelin taliska jandarmeriga ah oo isagu noo aasmaxay muddadaasi in wax walba uu noo soo bandhigo si tababarkani uu noqdo mid guulo aan ka keenno faadma cadaawe aad ba u mahadsantahay waxaa sidoo kale munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha dugsigaasi liyadno kornel xuseen maxamed qayaad waxaana hadaladiisi ka mid ahaa iyada oo ay qayb ka tahay qorshaha dhinaca heer gobol dugsigani waxa uu tababar wax qabad siiya komiseerada oo ah maamulayaasha kiisaska iyo kormeerayaasha booliska amba inspector de police iyo saraakiisha saraakiil ku-xigeenada booliska iyo gendarmeriga dacwadaha qaadaha iyo UPG ee ay leeyihiin waddamada qaaradda afrika iyo waddamada kuraala badweynta hindiya aniga oo ku hadlaya magaca taliyaha ciidamada gendarmeriga waxaa halkan aan uga mahadnaqayaa madaxweynaha jamhuuriyadda ahna gudoomiyaha golaha xukuumadda iyo madaxa ugu sarreeya ciidamada dalka hirgelinta sharafta leh ee xarunta heerka sare ee baarista dacwadaha ee faldembiye iyo faldembiyeedka dhagarta ee centre d'excellence de la police judiciaire et de la criminalistique geygan oo ah arliga nabadda iyo deganaashaha ee qaaraddani waxaa xaruntani ay ahmiyad weyn oo dhinaca amniga u tahay dalalka afrika iyo wadamada kuraala badweynta hindiya mustafa xasan aad buu mahadsanyahay waxaa sidoo kale ugu dambeyn kulankaasi lagu soo gabagabeeyay tababarka ka hadashay kusimaha ama ku-xigeenka xeer ilaaliyaha Leila Maxamed Cali waxaana hadaladeedii ka mid a ka qaybgalkayga kulankani waxaan fursadda aan u yeeshay in aan si dhow ula socdo sida habsamida leh ay uga muuqatay tababarayaasha in tababar heer sareysa u fadiyaan saraakiisha caalamiga ah ee tababarka usoo doonata waaxdan caalamiga ah tababar nuucan ah ayaa kuwa kor u qaadaya hawsha maalinle ee ciidamada amniga waxaana ay sidoo kale tababarkani u wasmixi si mustaqbalka ayay u gutaan shaqadooda ah dhanka sugidda amniga dadweynaha goobtani caalamiga ah ayaa ah mid iyagu si joogto ah u fidisa tababaro la xiriira dhanka khibradda dembibaadhista iyo weliba xagga farsamo iyada oo saraakiil ay ka soo baxaan caalami ah waxaan
halkani aan hambalyo u soo jeedin ugu dambeyn dhammaan 13ka stajeer iyagu sida ugu haboon muddo tobankaas uu socday ee goobtani ku qaadanaysay. Wararka kale ee dalkana waxaa ka mid ah sanduuqa qaran ee daryeelka bulshada ee SNSS ayaa maanta daah furay nidaam cusub oo lagu ogaado shaqaalaha isla kolkaana lagu bixiyo lacagaha iyo maalka shaqaalaha oo nimirig ah. Agaasimka SNSS ayaa barnaamijkan kusoo kordhiyey guud ahaan macluumaadka la xidhiidha xagga digitaalka, waxaana munaasabadda lagu soo bandhigay amurtaasi ay ka dhacday hoteelka Sheraton. Ujeedada ka dambeysa ayaa ah dhib yaraynta iyo fudaydinta howlaha aqoonsiga shaqaalaha iyo bixinta lacagaha cotisation social, afka qaalaad lagu yidhaah. Waa nidaam digitaal oo sahli doona adeegyada kala duwan ee shaqaalaha iyo ayamaalka ee SNSS. Kulanka waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah bangiyada dalka oo amurtan kala shaqeyn doona SNSS. Waa tallaabo cusub oo SNSS ay ku doonayso kamira dhalinta isticmaalka aaladaha casriga ee nimiriga si loo horumarin karo adeegyada dadweynaha ay u qabato SNSS gaar ahaan shaqaalaha. Waxaa kulankaasi ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey mashruucaasi agaasimaha guud ee SNSS Cabdulqaadir Adini Cabdulqaadir, waxaana hadalladiisi ka mid ahaa: waa lama huraan adeega nimeriku oo iminka loo jihaystay dunida oo dhan. Taasi waxa ay ahmiyad ugu fadhidaa sugidda dhinaca bulsho. Sanduuqa qaran ee dhowrista bulsho ee SNSS ee dalku waxa uu la jaanqaadayaa isticmaalka aaladaha casriga dunida si uu kor ugu qaado aqoonta shaqaalihiisa iyo bixista adeeg hufan oo lagu kalsoonaan karo. Adeegyada kala duwan ee sanduuqa ayaa ah kuwa la dardar gelinayo oo kor loo qaadayo si waxqabadka ugu hirgalo, waxaana taasi ay hoos u dhigaysaa muddada ay hawshu socoto ee nidaamka dhinaca shaqo, waxaana keenaysaa hannaan habboon oo lagu kalsoonaan karo. Halwadeennada sanduuqa qaran ee dhowrista bulsho ee SNSS waxaa haddeed ay shaqadoodu ku fulinayaan nidaam elektroonig ah oo wanaagsan oo u sahlaya dhinaca kaydinta, hubinta iyo gudbinta shaqo walba. Waxaa kale oo nidaamkani nimerigu sahlaya helinta warbixinno iyo macluumaad dhan. Guud ahaan waa nidaam amni oo la jaanqaadaya dunida casriga. Mustafa Xasan, aad buu mahadsan yahay. Waxaa kulankaasi aynu wareys la yeelanay Cabdalla Riraash, waa wakiilka Salaam Africa Bank uga qayb galay shirkaasi, waxaa hadaladiisi ka mid ahaa: maanta hawshan ay bandhigtay SNSS-tu oo ah inaad digital laga dhigo bixintii ay bixinayeen dadka loo shaqeeya, shaqaalaha u shaqeeya, oo taana ay isku xidhaso bangiyadii iyo SNSS-tii iyo dadkii loo shaqeynayay shirkadihii. Taani waxay soo kordhinaysaa in ay xoojiso nidaamkii inuu waddanku u guuro digital u guuro, waxayna kaloo ay faa'iido u sameynaysaa in ay dadka u shaqeeya shirkadaha ay helaan service degdega oo ay wax ay uga baahan yihiin SNSS-ta. Ta kalena waxay shaqo badan ka reebaysaa dhinacii bangiyada iyo sida kaleba SNSS-ta dadkii tegi lahaa inay lacag soo bixiyaan waqtiska qaadanayay. Marka programka waa soo dhaweynaynaa, waana diyaar baan nahay inaan ka qayb galno oo aan sida ugu dhaqsaha badan aan ugala shaqeyna SNSS. Maanta waxaan u joognaa lansmoogii aaladda cusub ee SNSS-ta ee la yidhaahdo teledeclaration telepayement. Marka waxa weeyaan aaladani waxay u saamaxaysaa shirkadleyda ku xidhan SNSS-ta in ay u fududeyso hawshoodii ahayd in ay shaqaalahooga amba wixii dad u shaqeeya ay ku soo deklaareyn karaan aaladda cusub oo maad aragtay ay u fududeynaysa hawshii ahayd inay soo deklaareeyaan shaqaalahooga. Waxa weeyaan aaladdan cusub waxay la jaanqaadaysaa sidaan ognahayba isbeddelka waqtiga oo ah maanta in numeriga lagu shaqeeyo. Marka SNSS-tuna waxay deed jeclaatay in ay la jaanqaado isbeddelka iyo dhaqdhaqaaqa ka socdaba adduunka imaka ee lagu bedelayo habkii hore ee shaqada ee ahaa warqad ku shaqaynta amba qofka oo isku soo deplaaseeya xarumaha shaqada. Marka aaladani waxay u fududeynaysaa
إن بلشدا عن شجن شركة ليدا إن أي إن كم مرسم كران إن يمدين حفيسة دي سينسستا يكو إسكت جوجا برويدو دا يكو إسكت جوجا إن دولل كوجا شقدا أما بشيء إن د إن كش كشقين كريان با أي كأديكسن كريان بلاتفورميجن أي كسو ديكلارين كريان caafimaadka dadweynaha iyo shabaarka cunadana hay'adda shabaarka cunada qaranka iyo ciidanka jandarmariga brigaadka waqooyi ee Bekaduus ayaa gacanta ku soo dhigay cunno dhacday oo lagu hayay kayd ku yaala Bekaduus hawlwadanada Allana waa hay'adda shabaarka cunada qaranka ayaa gacanta ku soo dhigay raashinkaasi dhacay oo aan ku habooneyn in dadweynuhu ay cunaan ama ay karsadaan raashinkan ayaa isku jira sida ay sheegeen howlwadanada Lana bariis daqiiq saliid buskud mayonnaise iyo cunooyin kale oo intuba hay'adda Lana ee shabaarka qaranka ee cunadu u xaqiijiyay in ay xumaadeen oo ay dhaceen ama ay halis ku yihiin caafimaadka dadweynaha hay'adda shabaarka cunada ee Lana ayaa dadweynaha ka wargelinaysa inay soo sheegaan ganacsatada ku dhirada iibinta iyo suuqgeynta cunno dhacday ama se shaki laga muujiyay ganacsadaha lagu qabtay raashinkan dhacay ayaa garsoorka la horkeenaya si uu uga jawaabo eedeymahan culus hay'adda shabaarka cunada qaranka ayaa sheegtay in qiimeyntan ay kaga hortagtay khatar weyn oo saameyn weyn u geysan kari lahayd caafimaadka dadweynaha reer Jabuuti mid ka mid ah shaqaalaha kormeerka cunada oo irteeda u waramay waxa uu sheegay in dhammaan cunnooyinkan ay ku jira kaydkan ay xaqiijiyeen inay yihiin kuwo dhacay oo waqtigii loogu talagalay dhaafay une collaboration la shaqeyna la shaqeynayno jandaanka Bekaduus Nord waxaan aragnay entrepôt ku yaala suuqa dhexdiisa bariis daqiiq iyo alaab farabadan oo mayonnaise iyo cunto ka farabadan oo ku jirta oo perimeya waxaan la kulanay markaan baaritaankii aan bilownay ina bariiska ay dib u shaandheyn ay ku sameynayaan oo ay bedelayaan maxaa ku dhaadanay jawaankii uu ku jiray si ay u hagaajiyaan suuradiisa oo ay suuqa si fiican u geliyaan takalata saasi lamida waxay sameeyeen daqiiq oo jirtay iyaduna ay xumaatay oo daaniya galay oo la safeeyay la shaandheeyay oo lagu dhex shaandheeyay meel kulul oo uskaga oo aanan lagu talagalin in lagu habeeyo amba lagu hagaajiyo cuntada oo lagu juwan galayo waxaan kala oon la kulanay produyo taariikhdoodu ay dhacday oo xumaaday oo buskudo mayonnaise iyo chips iyo saliid badan oo ku jirtay container depot-ga dhexdiisa takalatana waxaan leeyahay shacabka reer Jabuuti inay ka fujignaadaan maxaan ku raadanay bariishada caankaas oo kale joonada laga bedelay oo ay soo sheegaan hadii ay arkaan inay suuradiisu ay xun tahay ama madow ku dhex jiro ama urtiisu marka la kariyo ay isbedisho oo ay soo sheegaan wararka gobolladana waxaa ka mid ah gobolka Ubux prefega gobolka Ubux mudane Muuse Aadan Migane ayaa ku guda jira booqashada uu ku marayo degmooyinka iyo tuulooyinka kala duwan ee maamulka gobolka Ubux booqday deegaanka Dalay halkaas oo uu kula kulmay bulshada qaybaha kala duwan si uu uga xog wareysto adeegyada horumarineed ee degmada iyo habkii loo sii horumarin lahaa dadweynaha uu kula kulmay degmada Dalay ayaa soo dhaweyn wanaagsan u rajeeyay waxaana ay uga mahadceliyeen booqashadaas uu ugu yimid tuuladaasi Dalay iyaga oo hoosta ka xariiqay ahmiyadda ballaaran wada shaqeynta la xidhiidha sidii loo buuxin lahaa guud ahaan dhibaatooyinka hor yarura adeegyada kala duwan ee aasaasiga ee tuulada ka jira waxaa sidoo kale prefege Muuse Aadan Migane uu booqday degmada Orobar oo ka tirsan gobolka Ubux oo dadweynaha ku nool
وكلا هذا السيدة يقوقو عن تايه ورمرينتا أدي جيدة أساسية سيدة بيها عفماتك وحبرشادة برفاقة قبلك أبوخ سعودة الكيسو كومرية دقمويك وحكوه ليا وفتي كسعودة لامها كالدواني دولدة قبلك عالي السبيح هذا بس يعني واحد بدنا نقوله قالوا بقشة داس وكم أي دقمين كاس وحين ورئيس لي لناي برف موسى آدم أميجني وحنا هذا الذي سي كم ده تصور لويس ذا وعن أيد سبسين وحنا لنا جد جي طلبات ما نتان أميد بورتو أنا حيو مشهور يسبر تورت دللي بعد دللي ففرعوني بكجرتي دلی وحنا گویم دی یه دو تورنوا دتیگی سبنا سه و میشی گو ریسی اسپور ارگانیزه سه اکتیویتی افنمای تالک سبنا سه و دلی بعد دلی اسکول که ود لیدین دختر کی ود لیدین سدسیگ و نلی سبی تکلنا سی اوگن ولاتین دلی وحی کتالا و بدی حب کتالا پشیری بانلی سبی هر تمر که هند وار سود وین تی ماتو اسبرت کی بعد وأسكون نقول إن شقاؤنا إيمان دونا وأسحسابين دونا وحنورن دونا وحن اللي قبتي ما حد يدو كورتك قبستين ما حنا يجو بيرنا ما حنا نلقى بنا وين سواشو إلى ما نتاني إيمان داي إلى ما تا هرتوا حكي شقيني نوادك بيها ودكتين أبار حقل يا جبل كان حيو هاي ستا حلقة بيلا أنت ويجتها تانا بيشن أوردن وحكي شقيني نقول سدي عرش عدلنا أو كعنا وحي سيدي أدريالنا وحينا أهي سني سيدي داتك أمد أغو غرغرنا تاني كلا فوراش كان عدلا وحي أغو مقالا إنو صدح سنب عدلين هاي إبراهيم وابريوريتي ما كان لغينا إلهي دونان عيال كان فوراش كان سيان أغو كعنو بيشن كدهيك وإنا كي غرسينو وحان قبن كرينو وقبنو سي عيال كان فوراش كان لو كعيوين وغسن هاديش نقطو شغالة سيدي سيغا إيو شغالة دكتر كان وحن لقلي دونا إن شاء الله وزارة دي هيها كوش قالها وانسكو سون دون دونا وانغوض فريسان دونا وحنو يمن دونا سعودال شقاء ما تيس برشادي بهايد وقالا دا سوى برايد دانليرتنا سوى عرق بهايد لكن وانسكو سون دونا قد بدا وراركا عيارانا وحا كاميدا عيارها السقالات جيدي فروكوفونيا في قالات لو يقانا يا مالين تبريا كفرمايا xarunta jamhuuriyadda dimuqraadiga ee Kongo ee Kinshasa halkaas oo ay joogan wafdi balaaran oo tartamada ciyaaraha si Djibouti uga qayb gali doona tartanka ciyaaraha Francophonie-ga ayaa socon doona inta u dhaxaysa 28ka Juulyo ilaa 6da bisha Uut waxana Djibouti uga qayb gali ciyaartoy badan oo ay ka mid yihiin Orodiano iyo Jidoka oo haatan jooga ba Kinshasa Hassan Siid waa tababaraha xiriirka ciyaaraha orodada waxa uu ka warramayaa niyad samida orodyahanada Djibouti iyo sida ay uga go'an tahay inay bilado u soo hooyaan qaranka. Kinshasa, waxa uu ka qayb galay doono ciyaaraha sagaalad ee Francophonie. إن دردوف كيف يصير في عمود عين وزارة إن حكومة هنقطو إن كوميتو أوروبيا رئيسنا في الرئاسة هنقطو أنتم بس في عمود عين وعن حكومة هذه يا فون يوجسلو لاي ما ما في عن نوع مريء وأنت عيارات أو غير كذي كمل أنت بلادنا خصوصا كلام فون غا ودرتي ما أنت بلادنا أركيو أي في في عمود عين مقدار ما تروح على تجينا ina ka qaadno bilowda badan xagga insha Allah iyo to intu ku fiirinno joogan xeer noo jeedin qodobada wararka caalamkana dalka Brazil si looga hortago saameynta isbedelka cimilada dalka Brazil waxa laga dhaqaajiyay barnaamij dirberis ah oo geedka xurunka oo ah mid loo baahan yahay in dib loo soo nooleeyo oo qayb ka tirsan wadankaasi uu ka dabar go'ay sababo la xiriira isbedelka cimilada faalada warkaas waxay noo haysaa roodo daahir
ka Brazil ayaa waxaa laga hirgeliyay dayactirka iyo nadaafadda buuxda oo loogu talagalay in lagu nadiifiyo buuraha ku yaala Rio de Janeiro ee dalkaasi Brazil mashruuc lagu nadiifinayo oo buuraha ayaa waxaa dhaqaajiyay shirkad gaar loo leeyahay iyo shirkada nadaafadda deegaanka Rio de Janeiro talaabadan mashruuc ayaa ah mid loogu talagalay in lagu dayactiro mangroveyada ku yaala deegaanka Rio iyadoo ay labadan shirkadood ay ka soo saareen 60 hektar oo qashin ah xaafada Jardin ee deegaanka Rio de Janeiro mid ka mid ah daraasadaha la sameeyay qiyaas ahaan in 1 hektar oo mangrove ah uu kaydin karo inta u dhaxeysa 2 ilaa 4 jeer oo carbon ah oo ka sarreeya amba ka badan heerka dhirta kale. Ugu dambeyna dalka Senegal ugu yaraan 24 qof ayaa ku dhintay oo 4 caruur ay ka mid yihiin shil baabuur oo ka dhacay waqooyiga waddankaasi mar kale iyo roodo daahir. Qodobka ayaa u dambeeyay warkii habeenimo tan iyo kulan dambeynta ka horeysa nabadgelyo.